taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaranay Harem Cad ayaa la sheegay inuu ka badbaaday isku day dil kadib markii qarax lala eegtay isagoo maraya duleedka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Qays ayaa warkaasi haya. Faahfaahina ayaa ka soo baxaya qarax miino oo xalay fiidkii lagu la eegtay duleedka Muqdisho. Ciidamada booliska gaarka u tababaran ee loo yaqaano Harem Cad qaraxan ayaa ciidamada lagu la eegtay agagaarka siinka dheer, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada. Ugu yaraan 4 askari ayaa ku geeriyootay, halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxan miino ee lala eegtay ciidamada booliska sida gaarka u tababaran. Ciidamada booliska gaarka u tababaran ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgalo miino baaris ka waday waddada isku xirta Muqdisho iyo Afkooye, halkaasoo qaraxyo miino ay hore ugu dhaceen. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii qarax miino lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidamada dalab iyo saraakiil la socotay oo qarax miino lagula eegtay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afkooye.